inay maanta ku egtahay xilka madaxweynaha dalka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo ay golahaani kala wareegeen xilka. Shir jiraayid oo warbaahinta ay ugu qabatay magaalada caasimadda ah ee muqdisho ayay kaga dhabaaqday suuban maha dirir gole la magacbaxay golaha sare ee jumhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya, taasi oo ay sheegtay inay la wareegeen guud ahaanba awooddii dalka. Suuban ayaa shirkeeda jiraayid waxa ay ku faahfaahisay firaaqa dastuuriga ah ee ay sheegtay xilligan inuu ku jiro dalka, waxaana ay tilmaantay in la waayey mas-uul ilaaliya dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee dalka oo aan weli la dhammaystirin. Dhinaca kale, waxa ay soo hadal qaaday in golaheedu ay ka shaqayn doonaan sidii shacabka Soomaaliyeed dib loogu soo celin lahaa awooddii ay u lahaayeen inay wax doortaan iyagana la doorto. Waxaan kaloo halkan ku caddaynaynaa inay maanta ku eg tahay xilka madaxweynaha dalka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo ay golahaani kala wareegeen xilka. Taa ayaa waxay keentay in golahan la dhiso. Golahan haddaan tusaale si idin tuso, waxay tahay xashi maandeeq oo lunsan oo dowladdii ah oo ay soo qabteen oo ay ummaddii Soomaaliyeed ku soo celiyeen oo ay dhaheen dowladnimadii waa lumaysaa waana luntay, in la heshiiskii bulsho oo lagu heshiiyey waa lumaye, waa la laalay. Sidaa la adligeed ummadda Soomaaliyeed in loo soo celiyo maanta oo ay 21 ka tahay, maadaama ay waayahan dhan u madaxweynaha si sharciya uusan kursiga ku fadhinin, inay qeexaan inay maalin u cayimaan oo ay maalinkaas ku caddeeyaan ay dhahaan madaxweynaha xil uu maanta laga bilaabahayo ma jirto. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ahna haddii ra-iisul wasaare la dooranayo oo baarlamaankii hore lasoo ceshanayo wadatasha ku imaato, haddii si kaleeto degdega baarlamaan golo kale loo dhisayo oo maxaa la dhahaa ra-iisul wasaare la dooranayo, haddii ka imaanayso guddiga aan samaynay oo golaha sare ah ay dhisayso, waxaasoo dhan waa waxaan u ilaaminayno in wadatasha ay ku imaato. Cumar Guxuur, Baahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.